Soomaalidu si weyn ayay uga soo dhax muuqatay siyaasadda mar kale iyadoo ay muujinayso kolkii labaad ee doorashooyinkii ugu dambeeyay dalka Mareykanka ka dhacay 8 sanoad ee ugu dambeeyay in dadka salaanka siyaasadda ee Mareykanka soo fulaya ee Soomaalida uu korkac ku yimid halka sidoo kale wajiyo horle ay soo muuqdeen halka qaar dhawaan uu ku soo biiray siyaasadda Mareykanka iyaguna ay durba guula ka soo hooyeen inkastoo ay u badan yihiin wakiilada heer gobol haddana Soomaalida iyo magacyada cusub intaba waxa ay muujinayaan hanaan aad u weyn oo Mareykan u muuqda in dadka Soomaaliyeed ay marmar ka dambeysay ku siimilmayaan inay wax ku darsadaan dalweynaha Mareykanka oo ay ku qasban yihiin maadaama ay kubnaan iyo kubnaan kun oo Soomaaliye ku dhaqan yihiin marka waraysi dabada ka soo dhawaada barnaamijkan warwareen oo ku eegi doono tobanaanka kun ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka saameynta fan iyo mid togan ku yeelan karta hanaanaha doorasho ee isbedelay xilli sidoo kale ay soo badanayaan kooxaha dhinaca midigta iyo awoodda Trump oo fariimo isku dhafan diraysa marka laga hadlayo Donald Trump soo noqoshadiisa way ka duwan tahay tii 4 sanadood ee u horreeyay ay dhex gashay 4 Biden waxaana cabsi aad u xoogan ay jirtay waagii hore haatan Trump waa la bartay isaguna waxa uu bartay taas way caddahay laakiin se waxaan la ka saynin in wixii uu bartay uu ku dabaqi doono siyaasadiisa cusub iyadoo markii ugu horeysay uu sheegay in xoogag cusub ay ku soo biireen masraxa siyaasadda iyo hoggaanka xisbiga jamhuuriga wuxuuna sheegay in haatan ay dhalin rug aad u xoogan ay ku sameynayaan siyaasadda dalka Mareykanka tusaale ahaan afhayeenka aqalka kongareska dalka Mareykanka Mike Johnson ayaa waxa uu sheegay in waxa soo baxay natiijo ahaan ay tahay wuxuu ugu yeeray mandate ogolaansho ay dadka Mareykanku ay siiyeen xisbigiisa oo dhan walba sida daraaddeedna lagu hoggaami doono isbeddel aad u xoogan oo dalku uu yeelan doono wuxuu sheegay Johnson inay sii socod doonto dhowr arrimood oo waaweyn oo tallaabooyin ay qaadayaan tanina waxay ka dhigan tahay fariinta uu diray in ay u ekeed markan waxaanu helay taageerada dhinaca electoral college oo goboladii ugu badnaa isjeladayay iyo sidoo kale shacabiyadii labadaba ay isku darsadeen ayadoo aqalka senatka ugu yaraan 3 kursi oo dheeraad ay ku darsadeen intii hore ay haystay oo taasoo ka dhigan in 3 qof oo senator aha oo Mareykanka ah oo xisbiga dimuqraadiga ka tirsanaa laga buriyay shaqada halka la siiyay shaqo 3 cusub Soomaalidu mar walba waxa ay muujinaysaa in dalka Mareykanka ay doonaysaa inay ku sii nagaato weena iska cadda waayo kuwii ku dhashay iyo hadeerto da'da 30 jir kor u dhaafay qaarkoodna waxaa la sheegay in iyagoo yar intay yimaadeen aysan meel kale aqoonin waxaa taasi dheer inkastoo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga dhex muuqdaan siyaasadda haddana gobolada qaarkood dib u dhac aad u xoogan ayaa jiri jiray gobolka Ohio waxaa naanay soo ahayd gobol gudda dhinaca siyaasadda ah laakiin waayadii ugu dambeeyay waxaa bilaabay 2 qof oo dhalinyaro ah Muneera iyo Ismaaciil kuwaas oo u muuqda mar kale inay ku cishteen haddana siyaasadda sidoo kale waxaa jira 10 qof oo kale oo soo baxay marka laga hadlayo heerar kala duwan laakiin dadka hadeerto hoggaaminaya ama majaraha u haya siyaasadda waa heer gobol oo igu horeyso gobada kaliya heer federaal ku jirta ee loo yaqaan Ilhan Omar doorashada Mareykanka waxa ay u muuqatay inay haatan soo afgooday waxayna indhaha caalamka dhan ku hayeen tartanka madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ee loolanka dhexmaray labada xisbiga jamhuuriya dimuqraadiga way caddahay hadeerta xisbiga dimuqraadiga in kabaha lagula tuntay si aad u xun ee doorashada ugu ceebogay xisbiga dimuqraadiga keliya lagama adkaanin laakiinse waxaa burburay waxa loo yaqaano saldhigiisii dhexe ee awoodda waxaana gaaray jug aad u weyn laakiinse haddana saas ay tahay kuraasta yaryar ee ka soo baxeen intooda badan Soomaalidu waa isla xisbiga dimuqraadiga laakiinse waxaa kaloo jira xilal kale oo loo tartamay kuwaas oo isugu jira heer federaal heer gobol waxaana ka mid ah kuraasta senatka kuwa aqalka wakiilada iyo kuwa baarlamaanka ee gobolada oo macnaheedu ay tahay in sida dowladda dhexe oo kale maamul goboleedyada laftoodu ay leeyihiin heerarka isla dowladda dhexe leedahay Soomaalida xaqa u leh inay ka qayb qaataan doorashooyinka ayaa qaarkood waxay u istaageen inay kuraastaasi raadsadaan waxayna intooda badani ka soo galeen tartanka labada gobol ee Soomaalidu sida aadka u xoogan u joogaan Minnesota oo iyadu mar walba hoggaaminaysay hanka Soomaalida iyo Ohio oo gadaalka gaaray waxaana eegi doonaa bal haatan dhowrka qof ee sida weyn ay arinta ay u saameynayso Ilhan Omar waa shaqsiga kaliya ee u tartamay xil heer federaal ee Soomaaliya 43 jirkani waxay aqalka wakiilada xubin ka ahay tan iyo sanadkii 2019 marxayna loo arkaa inay sii waday weli raadsashada kursigeeda waxay kursigeeda difaacatay 4 doorasho oo cod bixin dadweyne ahaa macnaheeduna ay tahay in labadii sano oo marra doorto aqalka golaha wakiilada ee kongareska xilliga ka hor waxay xubin ka ahayd aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota iyadoo markaa kasoo geli jirtay degmada loo yaqaano degmada lixdanaad ee B Ilhan Omar waxaa lagu xasuustaa inay noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaali oo kasoo jeeda xubin ka noqota kongareska Mareykanka taasna waa ilaa iyo haddii wax halka u yaalla marna waxay ahayd gabadha kaliya muslimada ee ku jirtay aqalka kongareska ka hor inta aysan ku soo biirin gabadh la yiraahdo Rashida Talib oo iyadu asaliyan
فلسطينيه لكن مريكا كدالتي لكن سي مدخليد كي اوغو ري مدخوينه ترامب ايي اد اسكو دليلين ايغو فقرياشا اسكا امبارين جيري الان waxay isbahaysay adag la sameysatay siyaasiin kale oo kongreska xubna ka aha kuwaas oo kuma dheera the squad si kastaba ha noqotee ترامب leftisi uu joojiyay الان عمر انه kuma mashquulo waxaan loo arki karayay inuu siyaasadiisi doorasho ee markii koobaad lagu soo doortay ilaahay isay saaqoon laakiin markii dambe ee doorashadii 2020kii ayuu aad ilaahay u dhaliilay taasina dad badan waxay ku tilmaameen in cid kaliye magaca ka sameysay ilaahay tahay laakiin ترامب ay ku noqoteen nusqaan loona arkay madaxweynaha dalka Mareykanka gobad la murmaya waliba gobad soo galooti ah oo markaasi dad badan cadaan ay ku dhaliileen inay isan isku meeqaam ahayn wase ayuu sheegay haatanse ayadu kursigeedu way difaacatay maxamuud nuur waa siyaasiga xilka kala wareegay ilhan umar ama la oran karo wuxuu galay xafiiskii wuxuu la wareegay xafiiskeedii janaayo 2019 wuxuu mar la hadlay barnaamijka dhulmar ee hurfadi media waxaan la arkaa mid ka mid ah ragga aadka u weyn waa 48 jir waana aabe dhalay 4 caruur isoo ah qoysli isoo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga wuxuu hadda ka soo cishtay kursiga isbi degmada lixdanaad muddadii uu siyaasadda ku jiray wuxuu xubin ka soo noqday gudi hoosaadka aqalka wakiilada gobolka Minnesota ee qaabilsan waxbarashada maaliyadda sharciga iyo siyaasadda waa nin aad aqoon u leh isla markaana aad u degan dabeecad wanaagsan dadku ay ku tilmaameen wuxuu kaloo aad ugu ololayaa waqti badan geliyay arrimaha caafimaadka helitaanka shaqooyinka iyo guryaha iyo caawinta dadka sharci darrada ku soo galay dalka Mareykanka ee Soomaalida waxayna mararka qaar ka dadku ku naareysan codka Soomaalida kor intii uusan siyaasadda ku soo biirin wuxuu hawlo ka soo qabtay ururada jaaliyada Soomaalida oo ka dhaxmuqday Samakaab Xuseen ayaa ah mid isaguna ka soo dhaxmuriyay Samakaab Xuseen waa 44 jir dhowr sano ku jiray siyaasadda gobolka Minnesota gaar ahaan magaalada St Paul ee ah matanta magaalada loo yaqaan Minneapolis waana aabe dhalay laba caruur ah wuxuu siyaasadda soo galay 2022kii markii gabadhii golaha wakiilada ee gobolkaasi xubinta uga ahay degmadiisa Ramsey County aysan tartamin wuxuu iminka xubin ee ka yahay gudiga maaliyadda ee qaabilsan maalgelinta dhaqaalaha lagu dhiso guryaha iyo shaqooyinka Samakaab xisaabaadka iyo ganacsiga shahaadada koowaad ka qaatay St Mary's University of Minnesota isagoo shahaadada labaad ee hoggaaminta siyaasadana ka qaatay Metropolitan State University sanadkii hore waana haddeerto nin 3 sanood wax ka yar siyaasadda ku jiray balse soo muriyay Ancaam Maxamuud waa gobol ayuu 8 jir timid dalka Mareykanka haatan waa 35 jir waxaana ka shaqeysay arrimaha caafimaadka ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis iyo St Paul gaar ahaan maamulka daryeelka xanuunada dhimirka waxay ku soo kortay Mareykanka maadaama ayadu 8 jir ay timid degmada ay hadda ku guuleysatay waa degmada 62 AB waxaana horey uga soo gali jirtay Hodan Xasan waxaana guusha Ancaam suurtagal noqotay markii ay ku dhawaaqday Hodan inaysan doorasho u soo istaagi doonin kadib 3 xilli doorasho oo ay degmadaasi ka soo gashay aqalka wakiilada Munira Yasin Abdullahi waa gabadhii u horeysay Muslim ah ee xubin ka noqotay aqalka wakiilada gobolka Ohio waana siyaasiyad ka soo gasha degmada Sagaalad waxay guusheedii ugu horeysay gaadhay sanadkii bisha Agoosto 2022 waxayna guul aysan cidna ka hor imaan karin ku guuleysatay doorashadii guud ee November 2022 iyadoo 3 jir ayay qoyskeedii soo degeen Mareykanka gaar ahaan magaalada Columbus halkaas ay iskuulka jaamacadda ka gashay waxayna cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ka baratay jaamacadda Ohio University taasoo ayaduna hadirad kursigeeda soo cushatay Ismaaciil Maxamed waa qareen wuxuuna sida Munira oo kale uu ku guuleystay inuu aqalka wakiilada ee gobolka Ohio soo galo isaga iyo Munira waxay noqdeen labadii qof ee Soomaali ah ee Ameerikaan ah ee ugu horeeyay aqalka wakiilada Ohio isku mar gala isku marna hadeerto way guuleystay sida muuqata wuxuu aad caan ugu ahaa arrimaha caawinta dadka isagoo shahaadada koobaad iyo tan labaad ee sharciga ayuu wuxuu ka dhigtay jaamacadda Ohio State University OSU 2013 iyo 2017 wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga dimuqraadiga wuxuu intii uu sharciga ka shaqeynayay uu caan ku noqday inuu Soomaali badan ka furtaamiyo dhibaatooyin soo gaaray haatan Soomaalidaasi waxay noqon doonaan kuwa ugu badan ee bila siyaasadda dalka Mareykanka marka laga hadlayo isdhexgalka